waxaa isweydiin mudan shidaalkii waa la qoday hadii shidaalka hal qabiil oo qaato yaa ka masuul ah qabiilaha waa weyn la shidaalka ma ayaga la qaadanaa qabiilahan hoos waa waa ahadeen miya saas waa sheekada waxna saas u fahmi aniga noo soo saara waa u baahanahay xilligan waa xilliga farajinka noo darin war xilligan oolida noo darin tahay farajinkii afar dhac noo dar marka waxa leenaa shidaalka laga soo gaarsiya saa u cayilna dad badan oo maxay Soomaalida ku ahay cadow maanta nidooda jabtay sida Ethiopia Kenya Imaaraadka dowladahaas oo dhan waa ka xun yihiin hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo ammaanka badda lagu sugayo way ka xun yihiin markab dagaal oo badda Soomaaliya inuu difaaca loogu talagalay hadduu yahay annaga cadow kuwaadan leenahaba waxaa ka mid a Ethiopia wax Ethiopia naga difaaca haddaan arkaynana waa waa soo dhowihiina boqolkiiba boqol dowladda Islaam hadday tahay walaalaheed Soomaalidu Islaam ay u danay hayso inay u hiiliso gaaladan oo amxaarada Ethiopia oo kale wax naga difaaca haddaan helayno cadow kood oon qabno isaga waayo wallaahi soo saaray horta shidaal oo muddo dheer ay qaadanayaan annaga hadda xilliga aan ku jirno haddii labaatan sano iyo wixii ka dambeeyay naqahe waqtigaas inaan gaarin horta allah og haddii turki jir laheed soomaali ma jir laheed ethiopiana qobsi laheed macnaha laakiin saas ay tahayna annaga ma kiyiin laheen waa wacawaay waa baabi'in laheen sideedaba laakiin waa saaxiibka keliya oo turki waay waana soo dhaweeyeydaa waxaa leedahay ordigan intuu jira ka faa'iidaystaa leedahay soomaali ordigan intuu jira laga faa'iidaysta warkayga si fiican u fiiriya leeyahay intuu ordigan xil haayo oo turki joogo soomaali waxaan leeyahay dowladda soomaali waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waa soo dhaweeyeynaaniyow ceelashaa naga soo boobtiya leenahay annaga hadda sidee laa ka jiraannahay annagoo duqowle waxaa inaad soo saartiin marabna waxaan dhinacyo u kalbaxnaa rabnaa annaga hadda wax kastao cuni karna waa cabi karnaa annaga inta hadda wax kastaa cuni karna waxaa noo soo saara marka annaga aan duqowno ilkaa naga daataan intaa shidaal noo soo saar leheedeed had ilkaa wax ku cunaa qabnaa wax kastana waa cabi karnaa macnaha farajinkii afar dhac noo dar marka waxaa leenaa shidaalka naga soo gaarsiiya saa u cayilna nafawaradeena fiiriya nafaqlaana waa ku ooyin xataa iskaabanuwa ka bixi laanay marka hodhowdii hadda shidaal la qaba ognaa waa la noolaan doonaa haddii ilaahay noola lagu gaarsi xitaa haddii annaga aan gaarina taha dad badanaa gaari doona soomaaliya ma fahantid annagana waa soo duceyeynaa turkiga waxaan leeyahay dowladda koowaad oo soomaali inay wax u qabtaan oo daacadu ah waa taageersanahay soomaalida war badanaa ku jira laakiin waxa waaye sideeda hodowgaadii eelkaada inay kala garataa la rabaa turkiga waa soomaali waa ehel waaye ma cudow maah waxa waaye meesha aan naga soo qaadeen halka aan taalnay oo waddankan ka soo qaadeen waa la ogyahay marka turki waxaan leeyahay soo dhawaada waddankan difaac ilaa ciidamo oo difaacayso oo soomaalida leedahay laga helaayo waddankan difaac oo dhagaalihii soo saar oo shidaalka soo saar unigaa u baahan anigaa u baahan adaa u baahan mootolaha mmo ninoodii ah moota wadaaye waxaan rabaa inay shidaalkaas aan shaqo kaalo oo waddanka laga soo saaray waxaan leeyahay dadka soomaaliyeedoo meesha joogana inay shaqo laga siiya rabaa shidaalka la soo bixinaay turkiga inuu soomaaliya difaaco waa soo dhaweyna aadan u taageera bini aadan waa horta inay dhibaato ka timaada macquul waa inaysa dhibaato ka imaanina macquul waa laakiin hadda caqabada hadda la haysato ya ayaa ka weyn inay dowlad nagu soo duusho annakoo qarankeena oo aan waxba iska difaaci karin inay qaran nagu soo duusho inay ayagana difaacaan aadan soo dhaweynaa laakiin iyo waxaa isweydiin mudan shidaalkii waa la qoday haddii shidaalka hal qabiil oo qaato yaa ka mas-uule ya ha hal qabiil shidaalka haddii oo qaato yaa ka mas-uul horta ayada su-aashaasaa la isku haystaa dowladda waxaa ugu baaqaa bajetkii ee dadka shidaalka ay ku qaybsan lahaya ma haysaa iyada horta ya bajetka hala keena shidaalaa la qodaa haddaba shidaalka hal qabiil la ooqato oo annakana iska baahanahay maxaa la sameynaa marka waaye qabiilaha waaweyn le shidaalka ma ayaga lee qaadanaa qabiilahan hoos waa waa ahaadeen miya saas waa sheekada macnaha saas waa fahmi aniga badda macnaha loogu wareejiyay turkiga waxa waaye caqabad noo imaada bannaanka oo sida dowladda Ethiopia oo nagu soo xadgudubtay oo soomaalida damaacisay inay baddeeda ka qaadato marka waa garab weyn waa hiil walaalnimo oo maxay ahaato noo soo hiiliyey baddeennana waxa waaye waxay ahayd meel xalqmareen ah oo waa aragtay ganacsigeennaya maxay ahaataa dhibaato ku jiray oo ba maraakiibtii wax keeni lahayd waddada loo taagan yahay burcadada waddada u taagan marka anigu waxaan bas leeyahayba waxaa looga fiicnaanayaa nin walba oo badda soo mar lahay badda soomaaliya maanta waxay noqotay bad laisku hanlayn karo ammaan ah oo cid soo maraysa aysan jirin haddii ay tahay wixii kalluumaysiga sharci darada ku kalluumaysanay hadday tahay burcabadeedii hadday tahay maxay ahaato dadka amniga ka faa'iidaysanaya oo hubka sharci darada soo gelinayay oo amni darada ka faa'iidaysanaya marka waxaas leeyahay dowladda turkiga
ولوبها ناي تبانكا سنو وانا لغسو دبنا عي وحان اسلايا داد بابن ومحايا الصومالي دا ان كوهاي عدو اما انت نيدو جبتي سيد توبيا كيا اماراتكا دولدها سنو واكحين هاد محاياتو هشيس كاد للقالي تركيا او امانك بدل لغسو داي ويكحين مركانو عاسلايا الصومالي دا يالا سياسين سيد وشيق مدحوينها الله تاقيرو نوحان لايا دادك الصوماليات إنا يجوا ماشي يسكون مشغول الحياة نهشيان لأنه بحدا أنا عادوا يسكدين يتوبيان قوة على طاي سومالي يوم سومالي يوم مديسان ما سمين كريان إنا بدأ سومالي عن قاضنا إنا أبي أحمد ما أورن كريان بيلا طاي بدأ سومالي عن قاضنا إنا مر خوله يهاي من سوماليات وهذا هو كلور الشيء وطن كنا كلور شوقه أيا كلاش غينا يورن كاوكو زين أيا ninka soomaaliyeedo soomaaliya wax ku wayay Itoobiya inuu wax ku heleen baan aaminsanahay dadka soomaalida ah waxaan leeyahay ka fowjignaadaan cadawga inay u shirqoolmaan siiba madaxda ku qulqulaysa Itoobiya qolay Muqdisho ma iman karna Xasan Sheekh baan ka baqaynaa Abiy Axmedna waan u tagaynaa Abiy Axmed kuluma dhalin dalna ma wadaagtaan dadna ma wadaagtaan waxaad wadaagtaan cadaawad soo jiraana laakiin Xasan Sheekh Maxamuud هو والله الكوان ومدحوينه هذه ما لك اللي تجد أن تاني لاعض ما ننتقل يا من اللي قاره بلا الأمر كم وحنا لا يحي أنا وحنا لا يدك الصومالي ضيع وخلص سو جيستان يعني على ولوك على بحسن شركة بيكو وشركة قوينة بحس أذيك كرنتة الصومالية بيكو وحاي كرنتة سيسا كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هرشة بلية كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيك كرنتة أرض ميستيرن dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah